kulanti wacan oo wanaagsan idilaantiin badaawada meel walba adduunka ka joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan baa kusoo dhawaada waa mar kale barnaamijyada aad inooga barateen ee hadal haynta isbuuca barnaamijkana maanta waxaan kusoo qaadan doonaa fanaanka laga daba dhacay ee Qamar Suugaani oo arooskii qarniga ku dhigtay magaalada Hargeysa. haddaba intaan ku bilaabana barnaamijkeena fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa haddii ay tahay booqashadii koobaad ee aad soo booqato channelkeena fadlan subscribe saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee inagu xiran. haddii aad hore noola joogtana waan kaaga mahadcelinaynaa la joogaaga. aan ku bilaabana barnaamijkeena fanaanka aad wada garanaysaan ee Qamar Suugaani ayaa arooskiisa xalay wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa. arooskaas oo noqday arooskii qarniga oo weliba fanaankani uu ku soo aadiyay maalinta jacaylka adduunka ee 14 Febraayo. Nasiin Cabdullaahi Sooraan iyo weliba Qamar Suugaani ayaa xalay arooskoodu wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Nasiin oo kasoo kicitintay halkaas iyo magaalada London ee dalka UK ayaa horaantii bishan soo gaartay magaalada Hargeysa halkaas oo soo dhaweyn ballaaran loogu soo biyay. laakiinse fanaankan ayaa ku soo aadiyay arooskiisa ama xafladda arooskiisa maalinta jacaylka adduunka halkaas oo dad badan ay u dabaaldegayeen ama fanaaniin badan ay xaflada ku qabsadeen wadamo kale. laakiin fanaankan ayaa wuxuu uga dhigay hadiyad khaas ah xaaskiisa oo uu maalinta jacaylka adduunka uu ku soo beegay arooska gacalisadiisa Nasiin Cabdullaahi Sooraan. arooskan xalay looma kala harin oo fanaaniin iyo weliba madax ayaa ka soo qayb gashay halkaasoo xidigaha geeska aysan u kala harinin arooska walaalkood ahna fanaankooda Qamar Suugaani. run ahaantii waxay ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimay aad iyo aadna u qurux badnayd. waxaynu leenahay isku waara oo ubad khayr qaba kala hela noqda labadii isku dhamaysta abidkood. fanaankan oo aad ku taqaanaan in uu qaado heesaha jacaylka ayaa hees jacayla xalay ku daafuray una qaaday xaaskiisa Nasiin Cabdullaahi Sooraan halkaasoo dad badani ka wada ilmaysiisay. hees qiiro leh ayay ahayd run ahaantii. fanaankan ayaa noqonaya fanaanka keliya ee 2 sano oo isku xigta 2 aroos oo cajiib ah ku dhigtay magaalada Hargeysa. annaguna waxaynu ku leenahay hambaliyo noqda kuwa isku waara ubad khayr qaba kala hela wiil iyo caano gabar iyo caano. intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. intaan dib hawada u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.